مانتا عسكري بليس كي صوماليا اي نو ربنا اني نو مهد علينا هرتا ماركو تشيك بوينت كتشوغو وقات ربتو ادون مسؤولة اما عدقو وحيستا اينا دحيو كو دافتو حتى مراكا غار كو دمسقول استعمالا ما هيستو ونكا كاي ايمان ايه هرقيسة اما بوساسو اما كسمانيه كاي ايمان ايه ولبا عيدا مدو برقو هره نو ولا نو ولا بقول كيسة كما هل قولي تشيري لو تقي تشيري ماشا وش ريسة غارك الصوماليات dadka soomaaliyeed ila cad la taagan maxaa waxa loo qaban waay duruufta wiil yar oo soomaaliyeed oo xaalad adag ku soo koray inta biliska la qoro tababar la marsiyo agab la siiyo qori loo raadiyo dagaalka uu tago iyo masafaha uu jarayo horta inaad maleysan baa loo baahan wiilka yar naftiiba huraya iyo gabadhuba dawladda Soomaaliyeedna dawlad hadda adduunka uu kharashaad iyo lacag ku hurgufayo ma aha horta waxay ku nooshahay oo ku socotaa waa cashuurta yare kooban ee laga qaado dadka Soomaaliya taasa la rabaa askariga in lagu tababaro oo lagu hawlgeliyo oo uu ku safro soo noqdo sii socdo berigii hore ciidanka qalabka sida waxay lahaan jireen meelahan oo kale oo ninka ka imanaya Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ka imanaya waliba ciidamada beriga hore nin walaaba nin waliba gobolkiisa kama hal gali jiray wuxuu tagi jiray meesha ugu shareysa qaranka Soomaaliyeed waxayna ahaan jireen tabaha ama hababka isdhexgalka bulshada uu ku suurto galo inta nin askari ah ee ka yimi meel Soomaaliya ka mid ah ee ku dhaqmay ee ku ilmo dhalay degay degan kale isagoo askari ah taariikhda aad bay ugu xardhan tahay oo ugu xusantay haddii berigii hore tasiilaadka ay haysan jireen maanta askariga biliska Soomaaliya ee aynu rabno inaynu mahad celinno horta markuu checkpoint-ka joogo oo aad rabto adoon mas'uul ah ama adigoo waxaysta inaad xeeq ku dhaafto xataa mararka qaarkood mas'uul isticmaala ma haysto wuxuu qaataana waa 200 qoriga meel u dhigto ma haysto waa lagama maarmaan malka in la helo xarumahan oo kale oo ay ku yaalaan hoolal waaweyn oo qaadaya 150 200 haddii maanta la rabo in tababar gaara la siiyo oo xuquuq insaanka la baro oo hababka la isu difaaca la baro oo bulshada sida loogu adeego la baro xarun baa loo baahan yahay ay beriyo joogan oo degan oo tababarka lagu siiyo isdhexgalka bulshada iyo hawlgalladaba lagu tababaro waa muhiim marka dhaxalkii aynu ka dhaxalnay dawladahii naga horeeyay ee tan ay ka mid tahay inaynu xafidno oo ilaalino oo lagu adeego ummada Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ku galaday geedaha wargeedka magaciisa waa maxay baan iri ragii beeraha iga xigayo dawa 7 dabaq waa ka dheeri intuu dhar laga heeyo dadkan geedaha naftirkooda in la xafidiyo loo baahan yahay meel marka uu ku nasan karo askarigu inta aanu hawlgalka aadin ama ku tababaran karo ama xafiiska ka heli karo waa loo baahan yahay ilaan askariga Ilaahay uma qor inuu wadaru taagnaade xaruntan ahmeydaasi ku fadhida waxaan rabaa inaan u mahad celinno taliyayaasha iyo hawlwadaannada guud ahaan bahda bilayska oo taliyuhu ugu horeeyo wasiirkuna uu korjoogteen ku leeyahay dalalka wanaagsan ee ay bixinayaan jiilba jiil buu bedelayaa jiilba bedelaya waxa la isweydiinaya war hebel intii uu joogay muxuu soo kordhiyay anigu halkan waxaan iman jiray iyadoo habeenkii hawlgallada laga diyaariyo xilli uu taliyaha ahaan jiray in la yiraahdo General Said oo aan la shaqayn jiray oo beriga AMISOM iyo dawladda iyo biliska iyo militariga iyo isugu dawada hawlgali jiray haddana magaalada ciidamada dawladda Soomaaliyeed ba amnigeeda gacanta ku haya waa isbeddel ayaama dhow uun aynu aragnay maalmo qurux badan oo horumar lena way nagu soo socdaan niyadda aynu khayr u sheegno internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah